aqalka shacabka soomaaliyeed madaxweynaha hirshabeelle madaxweynaha galmudug guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho xildhibaanada diblomaasiyiinta iyo dhammaan martisharafta kale asalaamu calaykum waxaa maanta farxad weyn ii ah in aan idinkala soo qayb galo munaasabaddan lagu caleema saarayo mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan anigoo ku hadlaayo magaca guddoomiyaha aqalka wakiilada shacabka ethoobiya marwo mufriyaad kaamil oo maanta munaasabaddani nagala soo qaybgeli weyday iyadoo guddoomiyaha aqalka shiinaha uu marti ugu yahay magaalada addis ababa booqasho 3 beri ah guddoomiyaha waxay soo fartay in aan kuu soo gudbiyo salaan iyo hambalyo isxambaarsan waxayna rajadeeda tahay xoojinta wada shaqaynta dhow ee labada aqal ee baarlamaan ay leeyihiin oo ay ka mid tahay in la isweydaarsado wufuud heer sare ah taasi u gogol xaari doonto suurtagalnimada in labada aqal ay heshiisyo kala siixdaan si loo gaadho hanaqaadka iskaashi buuxda sida aqoon isweydaarsi iyo wax lamidka maadaama isku xaalad la soo wada maray mudane guddoomiye sidaa awgeed waxaana caad uusan iga saarnayn in aad kor u qaadi doonto hoggaanka baarlamaanka waxaana ku rajaynayaa guul iyo caafimaad